بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم مدن يال مروين سيداد ودنتين أردد قيمه يقايا حديرو أتنا كسو دواد عشر كيسي ديدي أفرتناد يونيت كلابات دمات كيسي كاسو عيوان كيسو يهي practice and progress. Did you want to tell me something? Dentists always ask questions when it's impossible for you to answer. My dentist had just pulled out one of my teeth and had told me to rest for a while. I tried to say something, but my mouth was full of cotton wool. He knew I collected birdies eggs and asked me whether my collection was growing. He then asked me how my brother was and whether I liked my new job in London. In answer to these questions, I either nodded or made strange noises. Meanwhile, my tongue was busy searching out the hole where the tooth had been. I suddenly felt very worried, but could not say anything. When the dentist at last removed the cotton wool from my mouth, I was able to tell him that he had pulled out the wrong tooth. عشركان وحا او كل سنة اردد قيمي غي قايا وحديرو Special difficulties ka uxyabi qas ka la soomri ayu dibku xususina ya sida qalibka ah. Did you want adigu ma waxaad doonaysay? Did you want to ma waxaad doonaysay tell me inaad ii sheegto something? Wax inaad ii sheegto miyaad doonaysay? Did you want ma waxaad doonaysay to tell me inaad ii sheegto something? Wax inaad ii sheegto miyaad doonaysay? Dentistis ilkoolayaasha. Dentistis waxa weeye dhaqaatiirta ilkaha gelisa bixisana ama bixisa gelisa ayaa waxaa la yidhaahdaa dentistis. Dentistis waxaa la yidhaahdaa dhaqaatiirta ilkaha bixisa gelisa ayaa la yidhaahdaa dentistis. Dentistayaashu always had iyo goor ask waxay weydiiyaan questions, su'aalo ayay weydiinayaan when goortii it is ay tahay impossible mid aan macquul for you adiga kuu ahayn to answer inaad ka jawaabtid. Dentistayaashu su'aalo ayay ku weydiinayaan goorta ay adigu suuragal kuu ahayn in aad ka jawaabtid. Soomaalida qaar waxay yidhaahdaan taasi impossible ma ahan, ma ahan oo negative ah oo af Soomaaliga diidma ah iyo impossible oo diidma ah ayay isku daraan oo waxay yidhaahdaan taasi niyow impossible maba ahanba. Macnaheedu waa maxay marka? Taasi ma ahan waxaan macquul ahayn. Waxaa soo baxaya inkastoo labada negatif isku dhufashadooda qaabka jumladda loo dhisay ay khaldan tahay, macquul baa jumlad qariban ka soo dhex baxaysa. Taasi waa macquul bay noqonaysaa cagsiga jumladda. Dentistis haddaba possible waa macquul, impossible-na aan macquul ahayn. Marka aad rabtid inaad tiraahdid af Soomaali inaad ka dhigto, waxaa leedahay taasi possible ma ahan, taasi macquul ma ahan weeye. Markaas dentistis, dentistayaashu always had iyo goor ask waxay weydiiyaan question, su'aalo ayay ku weydiinayaan when goortii it is impossible, laakiin su'aalo ay ku weydiinayaan xageed ka keentay yuu meeshaan ma taalle aadamow. Su'aasha qofku isweydiin kara ardayga taasay noqonaysaa, laakiin jumladda xagee ku dhammaanaysaa ilaa iyo joogsiga answer waxay ku dhammaanaysaa qofka jumladda lala hadlayo. Macnihii qofka, macnihii dentistaha su'aalaha uu weydiinayo waa yuu, markaasi waa adiga. Saa awgeed halka jumladda ay u socoto ayaa lagu macnaynayaa. Haddii aan nidhaahno
dentistis dentistayaashu always had iyo goor ask waxay weydiiyaan question su'aalo ayay weydiiyaan ee ku socota su'aalo weydiintaasi when waxay weydiiyaan goortii it is tahay impossible mid aan macquul for mid aan macquul u ahayn you adiga ku ahayn to answer ina ka jawaabtay macni dentistayaasha waxay weydiiyaan marka su'aalo ayay ku weydiinayaan goortii adigu aysan suuragal ku ahayn in aad ku warcelisid ama aad ka warcelisid my dentist dentistahaygu ama ilka geliya saarahaygu had just hadda ayuu bullet out oo iga saaray one of mid ka mid ah my teeth ilkahaygi teeth waa irregular plural waa jamaca qaab laawaha ah waxa uu ka yimaaday tooth oo ilga ah jamac marka laga dhigayo waa teeth erayo gaaban oo waxaa jira jamac marka laga dhigayo s aan lagu darin ama es sida waxaa ka mid ah man oo nin ah marka jamac laga dhigayo manis lama dhehe ee waxaa la dhahayaa min niman haddii manis aad tiraadid waxaad ku qasban tahay inaad apostrophe aad dusha ka saarto oo aad tiraada manis buug buugi ninka amaba iyadoo jamac ah jamac hadda s lagu sii darayo weligeen maynan arag eray isaguba jamac ah s miyaa lagu sii daraa ingiriisigu waa maya man marka jamac laga dhigo min ayuu noqonayaa min iyadoo ah haddii ma lagu dari karaa s iyo apostrophe ha haddii aad aragto min oo iyaduba jamac ah s wadatay apostrophe markaasi lahaansho weeye genitive case waxa loo yaqaano ama appositive case waxa loo yaqaana naxwaha ingiriisiga oo macnaheedu ay tahay minis buug buugii nimanka isku soo wada duub tooth ayuu ka yimaada teeth tooth waa ilig teethna waa ilkihii my dentist ilka saarahaygu had just bullet out hadda ayuu iga saaray one of mid ka mid a my teeth ilkahaygi and had told me wuxuuna ii sheegay xogoho ha layska kay cafiyo maxaa yeelay mararka qaar eray intaan arka ayaan sharaxaadiisa ku dheeraadaa laakiin ujeeddadaydu maahan inaan maarkaysa wakhtiga idinka lumiyo balse waxay tahay in eraygaasi macnihii meesha uu ka yimaada iyo waxa u dhowaan kara iyo misaalkiisi aan idinka tusaalayo luuqadda ingiriisiga cafwan my dentist ilka saarahaygu had just hadda ayuu bullet out uu iga saaray one of mid ka mid ah my teeth ilkahaygi and had told me wuxuuna ii sheegay markii iliga uu iga saaray wuxuu ii sheegay to rest inaan nasto for a while cabaar inaan nasto ayuu ii sheegay sida qaalibka ah qofka marka ilig laga saaro ama dhakhtar uu gaaro oo xoogaho qalliin yar lagu sameeyo qofkaasi inuu nastaa way ekoon tahay nasashadiisu ha dheeraato ama ha gabnaatee maxaa wacay xibin ka mid a jirkiisii ayaa bir lagu taabtay sidaa awgeed qofka waxaa weeye xanuun buu dareemi karaa ama uu wareeri karaa ugu yaraan i tried anigu waxaan isku dayay to say inaan idhaahda buu yidhi qofkii iliga laga saaray baa dhahaya something inaan wax idhaahdaan isku dayay inaan wax sheegaan isku dayay but laakiinse my mouth afkaygii was wuxuu ahaa full of mid ka buuxa cotton wool suuf laakiin afkaygii suuf baa ka buuxay damiyaan isku haysanaa qofka iliga haddii laga saaro isla markii dentistaha dhakhtarku uu ka saaro iliga wuxuu geliyaa suuf si degdeg ah si dhiigga uu meesha ugu ceshoomo bad laakiinse my mouth afkaygii was full of waxaa ka buuxay cotton wool suuf ayaa ka buuxay hii ayuu leeyahay dhakhtarku qoraaga ayaa ka sheekaynaye hii dhakhtarku nu waa uu ogaa ay inaan anigu collected ururin jiray ha inaan urursan jiray maxaan urursan jiray badis eggs ukumaha shimbirta inaan urursan jiray mujada hadda bad waa shimbir badis keliya haddii la yidhaahdo waxaa weeye jamac weeye bad waa shimbir badisna waa shimbir haddaba apostrophe-ku wuxuu saaran yahay esta dusheeda esta marka ay qoran tahay kadib ayuu saaran yahay markaasi waxaa weeye shimbirtii waxeedii oo jamac ah waa haddii apostrophe-ka uu fuulo esta gadaasheeda markaasi wuxuu noqonayaa hal shimbir waxeeda si kastoo ay ahaataba inuu dhakhtarku wuxuu ogaa
I collected inan urursada buu yiri birds eggs ukumaha shimbirta ayaan ururs inan urursada ayuu ogaa. And asked me wuxuuna i weydiiyey whether haddii whether waxay la mid tahay if ayay la mid tahay whether haddaad tiraadid mid cimilada ama jawiga ayaa jira taasi qoraalkeed wuxuu noqonayaa w e a t h e r tanna waxaa weeye w h e t h e r taasoo macnaheedu tani ay tahay if ama whether haddii hinu wuxuu ogaa ay collected inaan urursan jiray buu ogaa birds eggs ukumaha ukunta ee ukumaha shimbirta inaan urursaday ayuu ogaa an asked me wuxuuna i weydiistay ama uu i weydiiyey whether haddii my collection urursimaadkaygu was growing uu kobcayay ama uu kordhayay idan kadib asked me wuxuu i weydiiyey how my brother sida walaalkay was uu ahaa walaalkay siduu ahaana wuu i weydiiyey an whether wuxuuna i weydiiyey haddii I liked anigu aan jeclaa my new job shaqadaydii cusub in London ee ingiriiska in answer buu yidhi ka jawaabiddii qoruhu wuxuu leeyahay ka jawaabiddii to these questions ee su'aalahan su'aalahan ka jawaabitaankoodu I anigu either waxaan uun noided aan ruxay madaxa nood waxaa weeye ruxidda madaxa ayaa la yidhaahdaa marka aadan hadli karin cunno ay afka kaaga buuxdo amaba ma arkaysee dareenkaagu meel kale uu ku maqan yahay sida telefishan aad daawanaysid ama cashar tafsiir ah aad dhegaysanaysid ee hadalka aadan hadli karaynin ama soon si ba'an uu ku hayo qof markuu su'aal ku weydiiyo diidmadana madaxaad ka ruxaysaa si kastaba haatee ay anigu in answer to these questions su'aalahan jawaabtoodu I either noided anigu madaxa unbaan ruxay buu yidhi untii fiiri af soomaaliga waa soo gashay haddaad kala googoysidna waxaad dhihi kartaa ay anigu either waxa uun noided aan ruxay amaba I either noided anigu waxaan ruxay uun madaxa ayaan ruxay uun or miseba mayd waxaan sameeyey buu yidhi strange noises sanqad la yaab leh ayaan sameeyey ilan afkii baa suuf buuxee meanwhile intaa kadib my tanga carabkaygu was busy wuxuu ku mashquulsanaa searching raadinta out the hole godka where halkaasoo ama godkaasoo the tooth iligii had been uu ku jiray iligii la saaray meeshii uu ku jiray ayuu ku mashquulsanaa carabkaygu ay anigu suddenly durbadiiba felt waxaan dareemay very worried welwel aada ayaan dareemay macnihi aad baan u welwelay buu yidhi but laakiinse aan welwele ee could not say anything waxba ma aanan dhihi karin when goortii the dentistuhu at last ugu dambayntii removed uu saaray the cotton wool suufkii uu saaray from uu ka saaray my mouth afkaygii markii uu ka saaray suufkii ay anigu was able to waxaan awoodi karayay tell him inaan u sheego that in uu dhakhtarku he had bullet out uu saaray the wrong tooth iligii khaldanaa waan u sheegi karay buu yidhi iligii khaldanaa in uu isagu saaray sawirka fiiri nin dhakhtar ah iyo qof ilig laga saaraya kursi fadhiya hoos qoraal waxaa ku qoran I suddenly anigu durbadiiba felt very worried aad baan u walaacay halkaas ayuu ku soo ururayaa casharku si kastoo ahaataba soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkaasi haddaannu ka sii daba qaadanno khayr wax kaama dhibee sharka ayaa loo toog hayaa macnaheedu waxaa weeye welwalka ayaa dhib keenaya ee wax iyo farxad ah dhib ma lahan oo hagaagsan bini'aadamkana dareenkiisa wuxuu siiyaa halka kulka uu ka gaarayo isku soo wada duub sheekaba sheekay keentaa ama waxba waxbaa u soo dhowaada hadda koor waxaa la yidhi soomaaliya qof aan weligii tukan oo geeljiro ah ulama jeedo geeljiruhu in uu xun yahay macnaheedu ma ahan wixii xunba xaawaa iskale ee geeljiraha ayaa wax walboo qaribaada iskale macnuhu maahan laakiin waa dhacdo dhacday ee soomaaliya ka dhacday masaajid ayuu soo galay baa la yidhi iyadoo weligii aanu tukan macawuusna waa u xidhnaa sida caadada ay tahayna geeljiruhu macawuus buu xidhaa
Soomaalida qaar baa waxay yiraahdeen geel jir waa geel kale iyagoo ula jeeda geelu 30 casho ayuu qadnaadaa xayawaanka ugu adkaysiga badan biya macnihi biyaha waa geela hadaba geelu 30kii hal mar ayaa la geeyaa ma arkaysay saaxada ama goobta biyaha laga siiyo waqtiga iyada ayuuna geel jiru isaga geelu cabayuu la maydhabe ay Soomaalidu tiraada isku soo wada duub ninkii geel jiraa masaajid ayuu soo galay isagoon waligii tukan baalay macuustuna ay kor uga laalaado imaamka wuxuu noqday safka ku xiga ayuu noqday geel jirihii salaadii marka la galay sida diinta islaamka ay ogoshahayna qofka salaadii isagoo ku jira safka ka dambeeya duu taagan yahay maradaado yara faydan iyo wixii lamid ah waa uu ku dabooli karaa intuu tallaabo soo qaado wax lamid ah waxaa la yiri ninkii geel jiraha safka hore ku jira imaamka ku aadan saf ku dhagan nin ku jiray ayaa arkay geel jirihii salaada ku jira oo laakiin maradiisu macawuustu ay kor u laalaado cawradiisu ay yara faydan tahay markaasuu damcay in uu soo dhaqaajiyo uu cawrada uu macawuusta hoos ugu dhigo ilaahay amarkii macawuusta markuu rabay inuu hoos ugu dhigo ninka geel jiraha macawuusta kor buu ku xidhaye suunkii beelka loo yaqaanay ayuu kula xidhaye xaniinyihii ayuuba qabtay oo gacantiisii ay ku dhaceen geel jirihii wuxuu mooday meesha tan in meel waalanba ay tahay isaguna waa uu dhaqaaqay wuxuu isyiri goobtan waa goob sidaan la isugu dhegan yahaye adna midka ka horreeya qabo imaamkii oo salaadda ku jira ayuu xiniinyihii ku dhagay geel jirihii markaasuuna ugu daray shiikhow iska adkayso daraf iyo dacal haddaba iyo dacal waa la iswada haystaa goobtu masaajidka oo dhan baa la iswada haystaaye daba iyo dacal iska adkayso isagoo moodaya in dabada macnihi la ishadda haatan ma moodaa soomaaliya siyaasadda ka jirta in daba iyo dacalba la iswada haysto did you want ma doonaysay to tell me something inaad wax ii sheegto dentistis dentistayaashu always had iyo gor ask question su'aalaha ayay ku weydiinayaan when goorti it is impossible for you adigu aysan macquul ku ahayn to answer inaad ka jawaabtid my dentist ilka geliya bixiyaygu ama ilka bixiya geliyahaygu had just a bullet out hadda ayuu iga saaray one of my teeth ilkahayga mid ka mid ah and had told me wuxuuna ii sheegay to rest for a while inaan cabaar nasto I tried waxaan isku dayay buu yiri to say something inaan wax sheego but laakiinse my mouth afkaygii was full of waxaa ka buuxay cotton wool suuf hinu wuxuu ogaaday wuxuu ogaa I collected birds eggs inaan urursan jiray ukumaha shimbirta and asked me wuxuuna i weydiiyey whether my collection haddii urursimaadkaygu was growing uu kabcay then kadib asked me wuxuu i weydiiyey how my brother was sida walaalkay u ahaa and whether haddii I liked anigu aan jeclaa my new job shaqadaydii cusub in london ee carriga ingiriiska ee london in answer to this question su'aalahan ka jawaabitaankoodu inta aan ka jawaabaya I either nodded anigu madaxa unbaan ruxay or made mise waxaanba sameeyey strange noises sanqad la yaab leh meanwhile intaa kadibna maytaanka afkaygu was busy wuxuu ku mashquulsanaa searching raadinta out the hole godka where halkii the tooth had been ilga uu ku jiray I suddenly anigu durbadiiba felt very worried aad baan u walwalay buu yiri but laakiinse could not say anything waxba ma sheegi karin when goortii the dentist kaalkaaliyuhu ee ilka geliyaa bixiyuhu ama ilka bixiyaa geliyuhu at last markii ugu dambaysay removed uu saaray the cotton wool suufka from my mouth uu afkaygii ka saaray I was able to waxaan awoodi karayay tell him inaan u sheego that in he had bullet out uu saaray the wrong tooth iligii khaldanaa comprehension and braces waxaa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisii kow had the dentist miyuu dentistuhu ama miyuu ilig bixiyaa geliyuhu in the wrong in the history sheekadiiba bullet out uu ku saaray one of the writer's teeth mid ka mid ah ilkihii qoraagu ornot misamaya what had he told him muxuu u sheegay to do inuu sameeyo an ayaa la doonayaa jawaabta in lasugu xiro sida caadada ay tahay dadka wax dura iyo dhaqaatiirta iyo kaalkaaliyaashu waxay ku duraan iyagoo kuu sheekaynaya si ay waqtiga macnihii iyo xanuunkaba ay ku ilowsiiyaan waxaan leenahay the dentist kaalkaaliyuhu dentistuhu the dentist
إلك قلياب إلك بحيا قليه بولد أوت وأوكو ساري one of mid كميدأ the writer's teeth mid كميدأ أما إلك كميدأ إلكها قراغو in the history شاكذي أيوكو ساري أنا told him وحونا أشاغي to answer inu kachawabu and I told him wuxuna u sheegay weeye whether hadii his teeth iligisu is bullet out u yahay mid siiban taas aad dhigi kartaa labo did he ask ma weydiiyey several questions su'aalo fara badan or not mise ma weydiin could the writer qoruhu miyuu answer ka jawaabay them su'aalaha or not mise ma but What was his mouth full of? Afkiisi maxaa ka buuxay? Jawaabtu waxa weeye he asked wuxuu weydiiyey several questions su'aalo fara badan laakiin the writer qoruhu could not answer kama uusan jawaabi karin dam su'aalahaasi. What was his mouth full of? Afkiisi maxaa ka buuxay? His mouth afkiisi was full of waxaa ka buuxay cotton wool suuf. Afar. Did he suddenly isagu durbadiiba discover ma ogaaday something wrong inay wax qaldayeen or not misamaya? Could he say anything wax ma dhihi karay or not misamaya? He suddenly isagu durbadiiba discovered wuxuu ogaaday something wrong inay wax qaldayeen. But laakiinse he isagu could not say anything wax ma dhihi karin. Shan. What did the dentist muxuu dentistu eventually asal ahaan ama gabi ahaanba remove from his mouth afkiisa uu ka saaray What did the writer muxuu qoruhu tell him uu sheegay waxaan leenahay the dentist ilka bixiyuhu eventually gabi ahaanba removed wuxuu ka saaray from the dentist dentistuhu eventually gabi ahaanba removed wuxuu ka saaray cotton wool suufki ayuu ka saaray from his mouth afkiisi أن كدبنا the writer قروهو told him وحو أشاقي that he bullet out إنو ساري the wrong teeth tooth إلقي سحنا إيك قلدنا composition وحاوي عورينتا وي rewrite دب أقر the following sentences جملة ده سوسع ده using أدigo استعمالية the joining words أريادة وحلاي سكوحيرو in brackets إيك قوابها كجرة كو the dentist كالكالي ilka bixiyaagliyuhu smiled uu dhool cadeeyey he showed me wuxuu itusay the tooth iligii an ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro waxaanu leenahay the dentist dentistuhu smiled uu dhool cadeeyey and showed me wuxuuna itusay the tooth iligii labo he had bullet out wuxuu isagu saaray the right one kii saxnaa ayuu saaray I anigu had not realized it ma aanan aqoonsan. But waxaan leenahay he isagu had bullet out wuxuu saaray the right one kii saxnaa ayuu saaray. I had not anigu realized it but laakiinse I had not realized it ma aanan aqoonsan. Saddex. Ma aanan garwaaqsan. I had anigu made waxaan sameeyay a mistake qalad. I had criticized anigu waxaan dhaleeceeyay his work shaqadiisa ayaan dhaleeceeyay. Not only but as well ayaa la doonayaa. I had not only made a mistake anigu qalad kaliya ma aanan samayne but laakiinse criticized his work as well xataa shaqadiisii ayaan dhaleeceeyey letter writing warqadda sida loo qoro arranged dondon baa lagu yiri ama raadi the following heading ciwaanka soo socda in the correct order qaabka saxda supply gelgeli full stops and commas punctuationada gelgeli sida joogsiyada iyo hamsayaasha make some baa lagu yiri any other change isbeddelo kale oo you consider aad u tixgelinaysid necessary si lagama maarmaan ama waxaa laga fursan oo kale England Savio Hotel Princess Avenue 23 September 19 Brighton special difficult suxyaabaha qaaska adag review dib ugu noqo ayaa lagu yiri special difficulties SD special difficulties baa laga soo gaabiyaa 74 Froidismeedka 47 ilaa iyo 112 ilaa iyo 112 dib ugu noqo
wixii aad soo martay ayaa dib loogu noqonaya maxaa yeelay casharkii unitka labaad ayaa gebagaba ah ama cutubka labaad ee word is often confused erayada aalaaba lagu wareeyo juice dooro ayaa lagu yidhi the correct word is erayada saxda ah dooro the following sentences jumladaha soo socda kow the new school iskuulka cusub which kaasoo has which maan leenahay mise who ayaan dhihi doonaa bal aan horta jumladda akhrino the new school iskuulka cusub which who has just been completed is a fine building waxaan leenahay the new school iskuulka cusub which kaasoo has just been completed hadda la dhammaystiray is a fine building waa dhismo fiican special difficult 78 fura dhismeedka 87 ayaad ku soo martay lambar labo he isagu denied waxa uu xaqiray miyaan leenahay mise refused mise wuxuu diiday that he had taken it inuu qaatay waxaasi special difficultyga 80 ayaad ku soo aragtay maxaanu dhahnaa refused iyo deny keen dhahnaa waxaan leenahay he isagu denied wuxuu xaqiray ama uu inkiray that he had taken it inuu waxaasi uu isagu qaatay saddex the writer qoruhu took miyaan leenahay mise fetched mise wuxuu soo dhiibay fetch waxaa loo isticmaalaa markaad inta fadhido oo kale warniyo galaaskaasi ii soo dhiib miis ama kursi ama qalinkaasi ii soo dhiib marka aad leedahay ayaa fetch loo isticmaalaa fetch waxaa weeye dhiibid wey miy a clean glass glass nadiifa waxaan u leenahay the waiter ayaan leenahay waaqal the writer aan u akhriya cafwan the waiter kabaliyeerigu kabaliyeerigu aftalyaani service waa af ingiriisi maxaanu isticmaalnaa adeege the waiter adeeguhu fetched me wuxuu ii soo dhiibay a clean glass glass nadiif ah oo biyo lagu cabbo he isagu is too miyaan leenahay mise very ill aad buu u jiran yahay to do any work uu shaqo ku samayn karo special difficulties 80 furo dhismeedka 80aad si aad ku soo aragtay baa lagu yidhi waxaan leenahay he isagu waxaa leedahay he isagu is very ill aad ayuu u jiran yahay to do uu ku sameeye any work wax shaqo ah haddaba waxaanu fiirinaynaa too iyo very maxay ku kala duwan yihiin isticmaalka very waxaa weeye aad weeye haddii lagu yidhaahdo he is very ill isagu aad buu u jiran yahay wuu jiran yahay laakiin wax weli wuu qaba karayaa oo wuu nuxsa karayaa weeye laakiin haddii la yidhaahdo he is too ill isagu aad buu u jiran yahay jiro ka dambaysa uu qof jiro kara ma lahan bay luuqaddan ka dhigan tahay oo markaasi waxba ma qaban karo qofkaasi far ma nuuxi karo lambar shan I anigu had waxaan a few works miyaan leenahay mise jobs shaqooyin to do aan sameeyo in town magaalada this morning subxan I had anigu waxaan lahaa a few jobs shaqooyin yaryar baan lahaa to do aan ku sameeyo in town magaalada this morning subxan special difficulties 84 c fura dhismeedka 48 c aad ku soo aragtay kaasi wuxuu ku barayaa in ma arkaysee laborofina waxa talyaaniga lagu yidhahdo soomaalida qaarna ay u taqaano lix e one day miyaan leena a day maan leena mise one day I anigu spoke to waxaan la hadlay one miyaan leena a man nin who kaasoo whom kaasoo maan leena had won ku guulaystay the Nobel Peace Prize special difficulties 78 fura dhismeedka 87 ilaa iyo special difficulties 86 fura dhismeedka 86aad ku soo aragtay haddaba meesha annagu aanu ka isticmaali lahayn one day ama one man ama one woman waxaan u isticmaali karnaa e maxaa yeelay haddii one aad tiraahdid waa hal laakiin marka e aad dhigto wayba iska caddahay in e wixii ay article u tahay oo dhan ay keli yihiin sidaa awgeed one waa ka maarannaa a day maalin I anigu spoke to waxaan la hadlay a man nin baan la hadlay who miyaan leena mise whom whom haddaan nidhaahno waa qof aan ficil samaynin who haddaan dhahnana waa qof wax sameeyey a day maalin I spoke to waxaan la hadlay a man nin ayaan la hadlay who kaasoo had won ku guulaystay the Nobel Peace Prize
أبال مرينتا The Nobel Prize ها أبال مرين The Nobel لو يقانو أما أبال مرينتا عالمي غاية Special Difficulties ما شاكنا تضبو أباد شمبير أيا فلو دو شي Past وقت لا صور دافاي ميان لان أمسا Past قدبتاي My window تاقدي دي waxaan leenahay abad shimbir ayaa waxaad ku soo aragtay horta special difficulties 88a for a dismetka 88 a baad ku soo aragtay abad shimbir ayaa flu dulimaad past ku gudubtay maxay yeleey meeshan past wax tagay way basedna macnaheedu dhaaftay way sida darted flu ayaaba ficil past ah based kale uma baahnid way flu waxay ka timaadaa fly abad shimbir ayaa flu past dulimaad ku gooshtay way my window daaqadeedii sideed we anagu spent waxaan waqtigeena aan gelinay the first day maalintii ugu horeysay of our holidays fasaxiyadeena markii ugu horeysay waxaan u gelinay in geneva dadka qaar waxay u yaqaanaan caasimada switzerland ma ahan caasimada switzerland waxa la yiraahdaa bern geneva waxa weeye xarunta qaramada midoobay way we anagu isbeentii waxaanu ku qarash kareynay ama aan gelinay the first day maalintii ugu horeysay of our holidays fasaxiyadeena maalintii ugu horeysay in geneva ayaanu gelinay waqtigaas the next monday and the other day we anagu went to waxaanu aadnay basel magaalada leeyahay basel iyaduna oo ku taala dalka switzerland special difficulties for dismetka 88b sideed iyo sideetan b ayaad ku soo aragtay maxaan qaadanaa hadda waxaan u leenahay we anagu spent waxaan u gelinay the first day maalintii ugu horeysay of our holidays ee fasaxiyadeena in geneva ayaan gelinay the next day maalintii xigtay way we anagu went to waxaan aadnay basel saasaleeda sagaal ay anigu spent waxaan geliyay the afternoon galabtii waxaan galiyay watching miyan leena daawashada ama following raacida the match ciyaarta special difficulties for dismetka 94 49a ayaad ku soo aragtay maxaan u leenahay ay anigu spent waxaan galiyay the afternoon galabtii waxaan galiyay watching daawashada the match ee ciyaarta saasaan leenahay lambar 10 shop shibis maraakiibtu continuously si isdaba jooga ayay miyaanu leenahay mise continually mise si dhifdhifa ama marmar ah ayay cross ay u gudbaan the sea badda special difficulties 98 for a dismetka 98 c ayaad ku soo aragtay maxaanu leenahay shibis maraakiibtu continuously si isdaba jooga ayay cross ay u gudbaan ama ay ugu gooshaan the sea badda ama baharka saasaan leena special difficulties for dismetka 94 a 49 a ayaad ku soo aragtay lambar 11 did you adigu take ma qaadatay ama ma qaaday dad did you take adigu ma qaadatay dad buugaasi from buugaaso ka soo dhacay ama ka yimaaday the shelf bastada ama iskafaalada iskafaalo waa aftalyaani af soomaaligu waxa weeye basta wey bastada did you adigu take ma qaadatay dad buugaas from ma ka qaadatay the shelf iskafaalada ama bastada he isagu remarked ayuu ku hadlay ama uu ku hadaaqay miyaan leenahay mise noticed ayuu macnihi ogeysiyay suddenly durbadi remarked saasaan leenahay waxaad ku soo aragtay special difficulties for dismetka 104 waxaad ku soo aragtay for dismetka 1/4 waxaan leenahay did you take adigu ma qaadatay dad buugaasi from ma ka qaadatay the shelf bastada ma ka qaadatay he remarked ayuu ku hadlay isagu suddenly durbadiiba lambar 12 the bank bangigu has been stolen waa la xaday miyaan leenahay mise robbed mise waa la dhacay special difficulties for dismetka 11 waxaan ku soo aragnay 112a for dismetka 112 112 ay waa la dhacay maan leenahay bangiga mise waa la xaday waa la dhacay ron bangiyada inta badan lama xaday waa la dhacaa
The bankiga has been robbed while the highway. Hadii loo baahdana stolen waan qaada karnaa, waa la xadi karaa, waan lici karaa. Waa idinka ka shaqeeyana wuu xadi karaa. Qolo kale oo burcad oo soo weerartana way jabsan karaan. B. Write qor baa lagu yiri sentences, jumlado qor using adoo isticmaalaya so qor, such qor, or mise waxaad qortaa such. A. With the following words, ereyada soo socda: trouble, dip, beautiful, qurux badan, nice, wanaagsan, day, maalin, tired, daalan, special difficulties, 92, kuwaasoo aad ku soo aragtay furadismeedka 2092. C. Join, xiriiri baa lagu yiri these sentences, jumladahan using adigoo isticmaalaya no sooner dash dash then, special difficulty furadismeedka 98 ee baad ku soo aragtay. Number 1. He had come home, isagu wuxuu yimaaday guriga. Isaga gurigu yimaaday. They iyagu rang waxay yeeriyeen him. They iyagu rang gambaleelka ayay ku soo gargaraaceen, way him up from the office. Xafiiska ayay gambaleelka ka soo gargaraaceen. Maxaan u leenahay? No sooner he had come home, no sooner isagu durbaba maba imaanba guriga ma yimaaday, imaanshihii durba uu yimaaday maba imaanba, hadduu yimaadayse then they rang him up from the office, xafiiskayba ka soo waceen. 2. The plane dayuuraddu had taken off waa ay kacday. It returned to the airport, airport-ka ku noqotay. No sooner the plane had taken off, dayuuradii maba kicinba isla markii ay kacdayna, and then returned to the airport, airport-ka ku soo noqotay. D. Supply galgali baa lagu yiri the correct form, qaabka saxda ah galgali, of make or do, ficilada make ama do galgali in the following sentences, jumladaha soo socda: special difficulties 102, furadismeedka 102 ku soo aragtayna. Waxa la yidhi he has, isagu hayama waxaan leenahay make mise do, a good progress, horumar fiican. Maxaan leenahay, waxaanu leenahay made. Make marka baasta laga dhigo maxay noqonaysay? Made. He isagu has made, wuxuu sameeyey good progress, horumar fiican buu sameeyey ama horumar wanaagsan buu sameeyey. Number 2. You adigu never marnaba dash dash a job, shaqo properly, si wanaagsan. Afwan. Waxaanu leenahay he isagu never marnaba do ayaan gelinaa meesha oo past laga dhigay. He never did, isagu ma sameeyin a job, shaqo uma uusan qaban waay markaas, properly, si habboon. Number 3. Why can't you, maxaadan adigu do maalena mise make up your mind, miskaxdaada. Waxaan leenahay why can't you make up, maxaad u dhaqaajin la'dahay, maxaad uga shaqaysiin la'dahay your mind, miskaxdaada maxaad ugu shaqay, war miskaxdaadu maxaad uga shaqaysiin la'dahay. Waa su'aasha maanta soomaalida la weydiinayo. War soomaalidu maxay miskaxdoodu uga shaqaysiin la'yihiin si nabad ay u gaadhaan? I have to go out, anigu hadda waa inaan bannaanka aadaa. Naawada. I, anigu must, waxa igu waajib ah dash dash some shopping, xoogo dukaamaysiya. Maxaan leenahay make iyo do ayaa anigu ila saxan. I have to go out, anigu waa inaan dabadda aadaa. Naawada. I must do some shopping, waa inaan sameeyo xoogo dukaamaysi, waa inaan soo adeegtaa. Number 5. Dash dash me a favor, asxaan, will you? Ma waxaan leenahay make me, ii samee a favor, asxaan ii samee, mise do me, ii samee a favor, asxaan, will you? Ma ii samaynaysa?
محان لنا make me you do me make me is a me do me and let me do me is a me a favor as han is a me will you may is a man is a valalo as han is a me oh may is a man is a leh don't dash dash make my lena me say such a noise sankat sidas ah ama shankar sida ah hasamainin make you do maxaan leenahay make don't make hasamayn such a noise shanqad sidaas ah samaynin you adigu have just hadda ayaad make maxaan leenahay mise do a mistake maxaan leenahay make you have just made hadda ayaad samaysay a mistake qalad baad hadda samaysay sideed you always isagu had iyo goor do maxaan leenahay mise make ya always isagu had iyo goor daas wuxuu sameeyaa his best crankiisi ayuu sameeyaa i waxaanu fiirinaynaa but waxaad ku soo aragtay baa lagu yiri ficilkaasi special difficult for dismayedka 76 76 call waxaad ku soo aragtay baa lagu yiri special difficult for dismayedka 90 90 luke waxaad ku soo aragtay baa lagu yiri special difficult for dismayedka 96 B 96 B big waxaad ku soo aragtay special difficult big oo soo qabashada ma ah for dismayedka 106 catch waxaad ku soo aragtay special difficult for dismayedka 110 110 bay waxaad ku soo aragtay special difficult for dismayedka loo yaqaano 112 B 112 B complete dhamaystir baa lagu yiri these sentences jumladahan dhamaystir by adding adoo ku daraya any of mid kasto kamida the following words erayada soo socda up with up with up of out away taxadar bay u baahayeen laakiin waxayba ahayd adiga in markayse jeebkaygu aad macnihii hawshan ku qabatay ahayd have they iyagu but ma dhigeen ma waxaanu leenahay have they iyagu but ma dhigeen ma waxaanu gelinaa meeshaasi up with me aan gelinaa ma waxaanu gelinaa up ma waxaanu gelinaa off out away waxaanu leenahay out have they iyagu but out miyay bakhtiyeen weeye ama miyay damiyeen that forest fire dabkaasi ee kaynta ka holcaya miyay dansheen labo haven't you learned miyaadan baran how to look sida loo fiirsado dash dash a word eray in the dictionary qaamuuska waxaan leen maxaan leenaa sida looga bartaa laga rabaa meeshaas waxaanu dhahaynaa up haven't you learned how to look up miyaadan baran sida looga barto ama looga baaro a word eray in the dictionary qaamuuska dadka qaarna waxay yiraahdaan haven't you learned miyaadan baran how to look up with sida loogala soo baxo a word eray in the dictionary ay anigu tried waxaan isku dayay to call inaan waco haar iyada dash dash but laakiinse her telephone telefoonkeedu was out of order macnihii qadka ayuu ka maqnaa maxaan leenahay I tried anigu waxaan isku dayay to call her up inaan waco waan isku dayay but laakiinse her telephone telefoonkeedu was out of the order adeega ayuu ka maqnaa ama goobta adeega lambar afar big soo saar dash dash all those toys alaabeydaas oo dhan and put them dash dash maxaan leena waxaan dhihi karnaa ma waxaanu gelinaa up with up up with up off out iyo away waxaanu leenahay big
soqabo all those toys. Alaba alabaydaasi caruurta ay ku dheelaan oo dhan soqabo. And put them isla markaasna dig out. Dibadda dig. Waa dhigi karaa. Number 5. If you can't find haddaadan heli karin. Haddaadan heli karin a room. Qol haddaadan heli karin at the hotel. Haddaadan hotelka aadan qol ka heli karin. I can aniga ayaa put you up with aniga ayaa qol ku raadinaya. Ana wax ku agaasimaya meel jiifa. Look fiiri. Dash dash. That bus buskaasi nearly wuxuu u dhow yahay hit you inuu adiga kugu dhaco. Waxaan leenahay look out. Iska jir baan leenahay. That bus. Markaas look out iska jirid bay noqonaysa. Iska ilaali iska dhow. Dadka qaar waxay dhahaan iska dhow ruquyga. Iska dhow. Iska ilaali iska jir iska fiiri iska dhugo. Look out. Iska dhow ama iska ilaali iska jir. Taxadar. That bus buskaasi nearly wuxuu u dhow yahay hit you inuu adiga ku jiiro. Ama uu ku dardaro. Ayl anigu bay waan bixin doonaa dash dash the money lacagta I borrowed and soo amaahsaday as soon as isla markii I can and awoodi karaayo. Maxaan leenahay? Waxaanu leenahay back. I'll pay back anigu dib ayaan u bixin doonaa the money lacagta I borrowed as soon as I can. Lacagta dib baan u bixin doonaa isla markii aan kari karayo inaan dib u dhiibo. I anigu can't put dash dash those children any longer. Waxaan leenahay I anigu can't put up with uma dulqaadan karayo put up with dulqaadasho waay. Those children caruurtaasi uma dulqaadan karayo any longer. معني وحي انت اسكبه دان ما اودو القادن كريو ساقال هي اساقو is so far in بدنبا ahead of you اديق ايو كوكو سو اعدنا he was so over he was so far ahead of you in بدن اديق ايو كوكو سو اعدنا he'll never catch dash dash him ma qaban karaa isagu maxaan leenahay he isagu has been so far ahead of you maran dhawayn ba adiga ayuu kugu soo aadanaa you will never catch he dash dash him maana qaban kartid maxaan leenahay waxaan u gelinaa up with up off out away waxaan u leenahay up waxaan leenahay he has been so far ahead of you maran dhawayn ba adiga ayuu kugu soo foolahaa you will never catch up him mana qaban kartid adigu ama off hadii loo baahdo phrases xaynta erayada without with at at wata use isticmaal baa lagu yiri each of mid kamid ah the following استعمال بالغر ميد كمبيت اه the following phrases حينتا ارياد اس وطا in sentences اي جملة ده كجرة use استعمال each ميد of or كمبيت اه ميد كستو كمبيت استعمال the following phrases فريسيادة سو سعودة in sentences اي جملة ده كجرة استعمال بو غاقة يقلن كاقة قادو ادوغو قرال سمي اريادان ميد كستا جملة جلي at one is okale at a loss okale at a loss at last at present at home macnaheedu waa maxay at one is waxa weey mar weey at a loss khasaare weey at last ugu dambeyn weey at present waqtiga haadirkan weey hadda at home guriga weey joogid waa isticmaalaysa tusaale ahaan hal xabad aan ku soo xadhi kartaa he came isaga waa u yimaaday in our country dalkeena ayuu yimaaday in 1985 1985 buu yimaaday at one is mar saas horta waa la dhigi karaa ama waxaa dhigi kartaa
He comes in the country dalka wuxuu yimaadaa. At once a year, sanadkii mar uu yimaadaa. So gadi. Did you want to tell me something? Dentists always ask questions when it's possible for you to answer. My dentist had just pulled out one of my teeth and had told me to rest for a while. I tried to say something, but my mouth was full of cotton wool. He knew I collected birdies' eggs and I asked me whether my collection was growing. He then asked me how my brother was and whether I liked my new job in London. In answer to these questions, I either nodded or made strange noises. Meanwhile, my tongue was busy searching out the hole where the tooth had been. I suddenly felt very worried, but could not say anything. When the dentist at last removed the cotton wool from my mouth, I was able to tell him that he had pulled out the wrong tooth. Ardada qiimigay qayaalahow, halkan waxaa inoogu ekaaday casharkii 84-aad, Practice and Progress, unitka labaad. Sidaasi darteed, unit kasta marka la dhameeyo buuggan, sida sharcigiisa uu yahay, ardada waxaa laga qaadaa imtixaan. Imtixaankaas oo ardaygii ku guuleystaa uu u gudbi karayo unitka saddexaad, kan aan ku guuleysana unitka labaad ay tahay in dib loogu soo bilaabo. Haddaba, annagu waxaanu ku jirnaa inaan iscaawino iyo qof walba in shakhsiyaddiisi uu wax isu baro. Maadaama aan isu faa'iidaynayno, aysan jirin qof adigana ku qasabtay, anigana i qasabtay. Marka laga reebo, baahida aan u wada qabno adna inaad faa'iidaysatid, aniguna aan faa'iideeyo. Marka macnihii laga yimaado, hadda maadaama dad iyagu iswada aanu nahay, Rabbulcise ka sakow, waxaa loo baahan yahay imtixaanka. Anigu haddaan kula joogi lahaa ama aan ku horjoogi lahaa waan kaa qaadi lahaa. Haatanse kulama joogi, adiguna ilama joogtid, balse laakiinse hawada ayaanu ku wada joognaa. Imtixaanka marka isku day inaad adigu aad iska qaado, shaqsiyaddaada inaad iska qaado. Dabcanna arday imtixaan iskama qaadi karayo, macallimiinta qaar way yidhaahdaan ama dadku wayba wada leeyihiin, qof macallin la'aan wax baran kara ma jiro. Laakiin haddana ixtiraam siiyo macallinkaaga luuqadda Ingiriiska kuu dhiga kuugu dhow intaad u tagto, ha kaa qaado imtixaanka isagoo ku jira booskaygii aniga. Maxaa yeelay isagu waa macallin, aniguna macallin, weliba macallin maahiye, waxaana anigu kabiir un baan ahay. Macallin maahiye, arday kabiira un baan ahay. Marka si kastoo ay tahay, macallinkaaga u tag imtixaanka ha kaa qaado. Aniga haddaan kula joogi lahaana, arday kabiira anoo ah ayaan kaa qaadi lahaa. Haddaba, unitkii saddexaad ayaa inoo bilaabanaya, Practice and Progress, New Concept English Book, haddii Rabbiga uu nafta inagu simo. Haddaba anigu naftaydii iyo naftiinni ayaan dardaaran siinaya ka hor, laakiin buugga kan waxaa mar walba idiin soo diyaariya sharaxaadiisii Ustaad Aadam Inkiriis ama miskiinka Aadam, kaasoo ay garab ku siiyaan soo diyaarintana bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel, ama xisbiga macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel oo loo yaqaano Teachers Peace Loving Party, oo loo soo gaabiyo TPLP. Ardada aanu jecelnahayo buuggan soo ururintiisii, qaabka casharada la soo gudbinayo waxaa kaalin ka qaata warfidiyeenka shanta Soomaaliya iyo farsamadaba. Sidoo kale buugga kan waxaa aad ma arkayseed ku baran kartaa af Soomaaliga labadiisi lahjadood, kuwaasoo kala ah may iyo maxaa. Labada lahjadood ee ugu waaweyn afka Soomaaligu waa may iyo maxaa. Labadaasi lahjadood, midka aad ku roon tahay, aad ku fiican tahay, ayaad buuggan ku baran kartaa isagoo sharaxaadiisu ay dhammaystiran tahay. Sidoo kale, ardada qiimigii qaayaalahow, waxaanu mar walba aanu soo dhaweynaynaa hiil iyo hoo, aanu idinla garab taagannahay in aan idinka gudoonno codsi kasta aad inoo soo jeedisaan halka uu la-eg yahay wixii talabixin ah, wixii qalada annagu aanu galnay. Maxaa wacay, waa hubaal inaan qalad geli karayno. Bini aadam baanu nahay, maqaldame waa Ilaahay, isaga ayaa dhammaystiran Rabbiga. Sidaasi darteed,
haddii qalad aad ku heshaan kiini ugu yar iyo kiini ugu weyn waxaanu diyaar u nahay in qaladaadkii aad qabataan aad noo soo gudbisaan annaguna marka aad noo soo gudbisaan fagaaraha aan ka sii dayn doonno oo aanu sixi doonno aynan ka xishoonaynin maxaa wacay ma doonayno magac ma doonayno maamuus gaara ma doonayno laakiin waxaanu doonaynaa inaan wada wax wada faa'iidaysanno aanu wax wada saxno maxaa yeelay dhammaantannadu arday baanu wada nahay sida awgeed haddii anigu aan wax qaldo adigu aad isaxdo haddaad adigu wax qalado anigu aan ku saxo macnaheedu waxay tahay waxaanu noqon karnaa coherent population ummad isku duuban taasoo iyadu wax iska dhagaysan karta waxna wada maqli karta waxna wada dhisan karta waxna wada sixi karta si aan uga baxno dhibaatooyinka dabada dheeraaday ee dalkeenna soomaaliya ku habsaday muddada 24 sannadood oo isla markaana 25 sano loo gudbayo haddaba soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan waxba iska maqlin taa ayaana sabab u ah inta badan in soomaalidu ay burbur iyo abaar daba dheer agoon daba madow iyo dalanbaabi iyo durganwaa ay maarkayse dhaxasho ay ka dhaxasho dagaaladii sokeeye ee maarkayse aan ahayn in dagaaladaasi la galaba si kastoo ay ahaataba ardada qiimiga ee qaayaha wax dheerow haddii aad u baahan tihiin inaad nala soo xidhiidhaan waxaad inagala soo xiriiri kartaan emailka adreeskiisa uu yahay adam increas at hotmail com haddaan idiin isbeeliyo adam waa a d a m increase waa i n c r e a s e at hotmail com annaguna markaan aragno fariintaadu nuuc kastoo ay tahay waxaanu isku dayaynaa inaan ku siino jawaab aad ku qanci kartid ama aan idiin siino jawaab aad ku qanci karaysaan ardada aanu jecelnahayo mudanayaal iyo marwooyin meel walboo dunida dacladeeda aad ka joogtaan shanta qaaradood ee dunida beled iyo baadiyo buuggan waxaa loogu tala galay si lacag la'aana in ardada soomaaliyeed kuwa yaqaana mayga ama kuwa yaqaana lahjada maxaaga af soomaaliga labaduba qof walba si lacag la'aana uu ku helo macnaheeduna ay tahay haddii safar adigu aad tahay ee dayaarad aad saaran tahay ama doon ama ma arkayse baabuur aad ku safraysid ama xitaa kaareeto ama faras ama baqal ama xataa baaskiil ama mooto ama dhugdhugley waxaad wadataba ama aad lugaynayso in aad casharkii uusan kaa baaqan karin maadaama aalada casri ay jiraan waa mobailka ku shubo ama memory cardka ku shubo un weeyaan kadibna dhagaha gasho sadarkiina waxa weeye la soo bax macnaheedu waxay tahay macalinkaagoo kula socda haddaba meel walboo aad joogtaan ganacsatada dukaamadooda jooga guryaha dadka xataa qaar waxaa jira ka xishoonaya inay iskoollada aadaan kagana bartaan buuggan ama ingiriisiga inay ka faa'iidaystaan doonaya waxa weeye waa download garayso islamarkaasna gurigaagii la gal ama dukaankaagi adoo keli fadhiya isbar weeye buuggan haddaba fursadda mar bay ku soo martaa waxaanu rajaynaynaa inaan fursaddaanu ka faa'iidayno khaasatan ardadiinna aad ka faa'iidaysataan luuqadda ingiriisiga baahi u qaba ama danaynaya ardayay naftaydii iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa rabbi ka cabsiga maxaa yeelay dhammaanteen waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida warankii israa'iil ayaana inagu soo maqan dhammaantannada garan mayno wakhtiga aan dhiman karno waxaana qof walboo annaga inaga mid ah inagu waajib ah in saacad walba maalin walba daqiiqad walba midhid walba aanu ka fakarno geerida ogaanana inaan geeriyoon doonno meesha tan aan joogna dunidu ay tahay meel transit aan ku nahay ama meel aanu ka gudbayno oo wakhti gaaban aanu joogi doonno camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaadu camal falaysaa daraaddii eebba wuu arkayaa wuuna ku daawanayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay waxaa wacay kaabadda la fuuli doonaa waa mid adag weeyaan ardada qiimigay qaayaa lahow casharkan casharka xiga cutubka labaad saddexaad casharka ugu horreeya intaanu ka hor ka kulmayno ka hor intaanu ka kulmayno haddii nala kala qaato ballantanada waxa weeye idam alle ee ardayay jannatul firdowsa ardayay firdowsa